بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد قدوميها قولها شعبك قدوميها أغلق سراء قدومي بحيان نظر لبدا أغل برلمانك برلمانك سوماريدي أغلق سراء اللي بعنا شرفت له لبدا قوله دبلوماسيين تمرت شرفك سراكيش أيضا صحافة لمانك سوغيب قرياشا waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan hortiina soo istaago si aan u soo gudbiyo barnaamijkayga siyaasadeed oo ku aadan 2017-2020. Intaas markii aan ka gudbo waxaan u maleynaa 4 sano ka hor in halka aan ku soo hor istaagay waa markii labaad oo halkaan aan soo istaago anoo codsanaya codkiin anoo codsanaya أما رجينا أن أكون قول استعد كينا سياسة دي ذا أمنغة أن رجينا يمرك أي دورتين إن أنكوه قامي يدلك أما حكومة دو أي كوه قامي يدلك بريورة يكو بادو حاسكال أمنغة وحانو قناها ما أنت قف كستو صومالي أما مسؤولة هادو أما قف عادية هادو باهيدا أقوين وحقوقة با أمن أمنغة مركان كان لأنو معها أمنية لحريرة متكعيدة ما دو السكان كلية ومتجر سيسن عافمات ينولل يهرمر وقفك وسن كبقينين إن أوايو نولل شرف لأكون ولا هذا دلكي سكوديس وحنوك القاضي نا سيدا أوكل مهم سينهين marka ugu horeysa amniga siyaasadeed ee lagu hoggaaminayo dalka taas oo aan uga jeedno dib u dhiska ciidamada qalabka sida waxaan la soconaa ciidamada hadda jooga ama maxay ahaato ciidamada hadda noo jooga magaalada Muqdisho iyo kuwa jooga goboladaba waxay ku abuurmeen marxalad muayyana oo keentay inay sidan xaaladu ahaato dhammaanteenna waxaan igsanaynaa inaan aragno ciidamadeena qalabka sida oo gudanaya waajibaadkooda si loo helo amni buuxa oo qof kasta oo Soomaali ah isku hadlay karo taas waxay ku imaan kartaa in dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada jooga marka ugu horeysa iyadoo laga bilaabayo in loo helo facilities-ka ama adeega ay u baahan yihiin ciidamadu ay ka mid yihiin xerooyin ay ku xaroodaan tababaro qalabkay u baahnaayeen kor u qaadidda wacyigooda iyo anshaxooda taasoo aan aaminsanahay inay wax badan ka geysan doonto gudashada waajibaadkooda korna u soo qaadi doonto kalsoonida shacabku u hayo ciidamada qalabka sida qodobka labaad waa diyaarinta ciidamada qalabka sida ee aan rajaynayno inay la wareegaan marka ay diyaar noqdaan amniga dalka dhamaan ahaan guud ahaan taasoo aan ugu talagalnay qorshe ballaaran oo ay uga kala imaanayaan ciidamadu gobolada dalka oo dhan iyo degmooyinkiisa furana ay u tahay in la diyaariyo marka ugu horeysa saraakiil dhalinyaro ah mutacallimiina u haya niyad inay u adeegaan ummadooda iyo dalkooda iyo diintooda loona tababar ama loo suurageliyo inay helaan aqoonta ay u baahan yihiin tababarka ay u baahan yihiin kadibna diyaariya ciidamadii mustaqbalka ee Soomaaliya taasoo aan rajaynayo inay fududayn doonto isku dhafka ciidamada oo baahi badan loo qabo inta ciidamadaas oo ay diyaar garoobayaan ciidamada hadda jooga ayagana waxaa lagu sameyn doonaa isku dhaf waxayna ka wada hawlgeli doonaan gobolada dalka oo dhan taasoo aan rajaynayo inta ay diyaar garoobayaan ciidamada cusub kuwa hadda jooga inay iyaguna ku guuleystaan dalka inay xasiliyaan oo ay nabad ka dhigaan sida aan qorsheynayno marka la gaaro 2018-ka waxaa diyaar naqon doona ciidamadii cusbaa ciidamadii horena waxay u soo laaban doonaan xerooyinka waxaa la wareegi doonaa nabadda iyo amniga ciidamada cusub
تاسو عن رجينا إنه إنا يبدأمسو دماغك جوجتانك إذا ماذا أمسون أول عليه إنا نكلمين هاي وعن ربها الكاسين أسير رأيو أنت أنكوجنا هاي إذا ماذا أمسون دولة والبا وحيسو جيسا إن مالين ليراه الواجب كوالدين كوليه وحنه باين الشرف تاعي جوجتانك هذا إنه كسر جبجبهبو ciidan Soomaaliyeed oo diyaar ah la wareega amniga si buuxda qaateen mas'uuliyadiisa taasna waxaan rajaynayaa inuu u naqato ciidamada AMISOM oo ka qayb qaatay xasilinta dalka iyo shacabka Soomaaliyeed aan rajaynayno inay helaan dawlad si wanaagsan u diyaarisay ciidan qaran oo ku guuleysta xasilinta dalka qodobka labaad ee aadka muhiimka waa dib u heshiisiin waxaan aaminsanahay dib u heshiisiintu inay xiriir la leedahay dhinacyo kala duwan oo ugu horeysa amniga siyaasadda arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha waxaan la soconaa dalkeenu muddo dheer wuxuu ku jiray dagaalo sokeeye mana dhicin muddooyinkii la soo dhaafay dib u heshiisiin gaarta heerka ugu hooseeya tuulo iyo degmo taasoo aan aaminsannahay inay dhacdo inay lagama maarmaanta waxaan aaminsannahay dib u heshiisiinnadii hore inay ahaayeen kuwo muhiima laakiin dhammaantooda inay ku qotameen siyaasadii awood qaybsi dib u heshiisiinta maanta aan u baahannahay inay tahay dib u heshiisiin ka duwan oo ka dhacda deegaanada soomaalida dhammaantood ay isku cafiyaan shacabka soomaaliyeed ay ku kala gardhigtaan lana soo celiyo dhaqankii wanaagsanaa شعب كسومالي هراي أول هايان مركا لغا هلايو جيت كوستيس إن لفريستو أو لغا وضا هلو واحد عاي أما لغا وضا هلو واحد مستقبلا وحنا ميسانا إلي هابونات كون سقال بغلي اللحدنكي مركي لغات حريات إينا دعدة دبوشيسين لحمر تقبائل كسوماليات سي استقبرتان لنا عوان أكسن سي أي قوان مديسان وقاقاتان دولة نمدو دوحا أي كتاقانتو لدي بدأوه waxaan ognahay dhamaanteen inay san dhicin dib u heshiisiin intay isugu yimaadaan Soomaalidu ku heshiiyaan haddana ay ku aasaasaan mabaadii guud ay ku qotamayso dawladnimada Soomaaliya waxaan aaminsanahay xilligi munaasabka in la joogo waxayna sii doontaa dawladdeedu insha Allahu tabaaraka wa ta'ala ama xukuumadda aan soo magacaabi doona ahmiyad weyn dib u heshiisiintaas inay noqoto mid miro dhasha gaarsiisa shacabka Soomaaliyeed isku kalsooni iyo ka gudbid marxaladda adag isla markaasna qayb ka qaadata horumarka dhaqaalaha isdhexgalka bulshada iyo xoojinta dawladnimada Soomaaliya qodobka saddexaad waa garsoorka waxaan wada ognahay arrimaha garsoorka dalka ka jira inuu aad u habacsan yahay ku kooban yahay magaalada muqdisho ama caasimadaha shacabka soomaaliyeedna maanta dhammaantood ay filayaan garsoor cadaalad oo soo gaara meel walba magaalo meel walbaba si taas loo sameeyo waxay qaadi doontaa xukuumadeedu tilaabo ku haboon arrintaas oo ay ugu horeysa diyaarinta sharciga garsoorka madax banaanida sharciga sarreynta sharciga taasoo aan aaminsanahay inay ka tari doonto wax badan arrimaha amniga aan ka hadalnay xiriir xoogan la leh arrintaas waxaa la diyaari doonaa garsoor ku qotama aqoon iyo xirfad diyaar waa inuu guto waajibaadka qaran ee saaran isla markaasna buuxi kara kaalinta mugale ee laga filaayo marxaladda la joogo qodobka ugu dambeeya oo garsoorka ku saabsan dhammaystirka dhismaha hay-adaha garsoorka waxaan wada ognahay weli maxkamadihii dastuuriga ahayna la dhammaystirin xukuumaddeedu insha allah waxay dhammaystiri doontaa dibna u habay doontaa garsoorka qaybaha ka dhiman ay ku buuxi doontaa waxayna gaarsiin doontaa insha allah gobollada oo dhan garsoorka qodobka afaraad waa dhammaystirka dastuurka umad waxa ay heshiis ku tahay oo ku wada shaqeyso waa dastuur waa waxa u dhexeeya waxaa muujinaya
مشاكل كأي معالجين يسوا أما مشاكل كأي حلنا يسنا وحيكم مغلان دستور كذا وحن وذا أقنا هاي وحن قادنا نظام فدرالا ولي لما هايو شروع ذي وأذين جيسي نظام كدستور كا نظام كأن قادنا فدرال كا شرعية ذي وأذين جاي ولي لما سمينه وحن عم يسنا دستور كنو ملسو قاري لكن هو باهي هاي تلاوة جيسي نمله أولو قد أمشتره حكومة دينا وحي ديري قليدون تا دمشتر كدستور كوان أغاهي إنه يحل ساريهن بار لبضا أغل وحي سيدون تا حكومة دينا قعن بوحدة سيلو دمشتره إسلامر كاسن الله قادو أفتي سيو النغضو دستور دمشتران أو حلالة أرين تشارات waa horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha sidaan wada ognahay Soomaaliya waxay ka mid tahay waqtigan la joogo dalalka ugu faqirsan adduunka taas ma aha inaysan lahayn resources laakiin waxay u baahan tahay barnaamij siyaasadeed oo dhaqaale oo kor loogu soo qaadayo arrimaha dhaqaale xukuumadaydu insha Allah tabaaraka wa ta'ala hadii ay dooratan waxay وحاذو قبضون تعريمها هرمرين تلقالة سيدة حوجين توحصو ساركا بيرها كلوميسيقا قنحسيقا سو سارد خيراتك أو إلهي نسي وكل الدوان إسلامار كاسنا وحالو سميدونا شرعيو كلهاقا سي أو سنوغا إيمانين كونفلكتيو محاية خلافات عصد arinta horumarinta dhaqaalaha waxa ku xiga caafimaadka oo aan aaminsanahay inuu yahay arin aad iyo aad muhiim u ah waxaan labada soconaa caafimaadka dalkeena maanta meesha uu marayo oo runtii aad iyo aad u liidata xukuumadeedu waxay ihtimaam badan ama dadaal badan ku bixin doontaa kor u qaadida caafimaadka sida siyaasad caafimaad qabta oo heer qaran ah ama siyaasad caafimaad oo heer qaran ah inay soo diyaariso inay diyaariso isbitaalada ku burburay dagaaladii sokeeya inay kor u qaado tayada xirfadlayaasha caafimaadka inay dhisto tayada ama hay'ad kontroolsha daawooyinka lagu isticmaalo dalka waxa igu xiga arinta waxbarashada oo ayaduna ahamiyad weyn leh waxaan wada ognahay dal kasta wuxuu horumar sameeyaa inta uu ku dadaalo waxbarashadiisa waxaan la wada soconaa waxbarashada dalkeenna maanta heerka ay marayso ayadoo 173 ay dhalinyaro yihiin haddana waxa yar inta waxbarasho xor ah heli karta waxbarashada dalka ka jirta ma gaarto gobollada oo dhan ma gaarto degmooyinka ma gaarto tuulooyinka isla markaasna waa waxbarasho ku dhisan nidaamka mataqaana ganacsi taasoo keenaysa ummaddu inaysan isla jaan qaadin oo ka hor istaagaysa dadka aan tabarta u haynin oo aan dhaqaale haysanin inay ku noolaadaan xaalad jahli taasoo saameyn ku yeelanaysa mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed si taas looga gudbo xukuumadeedu waxay hirgali doontaa dugsiyo cusub oo la dhiso kuwii hore oo dib loo hagaajiyo waxay diyaari doontaa waxbarasho lacag la'aan ah gaar ahaan dugsiyada hoose dugsiyada dhexe ilaa dugsiga sare sidaas oo kale xukuumadeedu waxay hagaaji doontaa ama xooji doontaa manhajka waxbarashada ee dalka waxaan la wada soconaa dalka kama jiro manhaj midaysan oo laga fuliyo oo waxbarasho taasoo khatar u ah inay barbaariso jiil kale afkaar duwan kale aqoon duwan oo ku keeni kara mustaqbalka dhibaato si taas looga hortago
وحال سمين دون عيال ولا كاشنا هي ذا وحبر شذا مسؤولين تا كلا دون هير فدرالي هير دجمو هير دولة جبلات إلا ديارية منهج سومالي ضايكون مدايسان تا وحبر شو سيلو هلو وحبر شم مدايسان وستاندرا أو لجهر قليه ذلك جوديه سيس لمر كاسنا أودو سين إسا عرورته أن مر كايسار لما يان دكسية سرعة جامعة لها إن إلى الله بالنقدان هو عالمي جاه سيدها صاكلة وحايدنا غضب مهم نوعا إلى علنت حقوق ذا وحنلص عنا كتب مشاد حقوق ذا أذنها ذلك أن ماشي إجارتي وعكروا قادم أن تحكم ذيدو إلى علنت حقوق ذا أذنها وحين أبورد أن تقول دي سكارة ولا صعدة إسلام مركزنا كبدياريا وربحنا جوكتا تلوي النكسو الجيدية سيدة صاكلة حكومة ذيذ وحي إلى لد أن تا ديغانكا وحن لبضى صعنا نبات قولكا كدعي صوماليا مركي دعان دقال لدي سكوية كدب تاسو عن وذا أغنى هيمانتا إني كرتمين أبارة صونق نغضة أو يكمل تايمانتا أبارتا جرتا وحين الدياري دونتا وعي قلن إيا ديري قلن كسابسا إلا إلى ليو ديغانكا سياسة درياشا ريرميغا سيلوغا مارمو جريد دقيدها إيو أديكسيغا لحوشا لور روفيو دلالكا ششاية غضب كالليحات وسياسة داريمها الدبادة دولة دايدو وحي دياري دونتا سياسة أريمة ديباديد أو أساس أونغطا سياسة أريمة ديباديد أو دحدي حاد نمكو أساسا إسلامار كاسنا كوهقا مسدالكا إن لسوعلي حرية ديس يمدنما ديس سيبو حدا سياسة داس وحي نغط دونتا سياسة كوكوتونتا مصالح دا داتكا سوماليات إسلامار كاسنا إلا لسا مصالح دا دلالك درس كان لا هي دلالك إن قد حيان مصالح جود هي سياسة مدرسة غضب كتضابط وأمام الوناك هي هفنان وحن وذا أقنع الصومالي وحي مثال نقطي أدونك أو إذن مام الحمضة هي مسق ماسقة أنا هو مسلمين هذا قف والبو صومالي أو جعليه إنه عدالة هلو هذا النصيب دره وعن جونا ما أنت ماشي وهو سيسا مركا لك الله يا مام الوناقة هي مسوق ماسوقة دولة دي ذو حيير قريدو أنت نظام معمول أو هفن أو لحساب كل سن الله لما يشتري وحيابيه لك ومارمانك أو هاين لهير قريدو تاسو أنك إسكا كاشا دونو هي هذا الدولة دوران هل نقدن لبضة قلة بارلبان كي أغلق سرة أما هل نقدن حكومة أما هل نقدن قيف تكرسورك بحان ربنا هنا أدير إنه مشروع دولة وناقة إلى نقدن مشروع قرن أو كود قيف غاتان هي هذا الدولة كلا دوان إسلام مركزنا الله أبوره هي هذا قصبة وإشكوها يا دقاقة يهب سمي وصعد كمامولك هي دقالها ذلك وحنلص عنا ذل بربوري وسوق عري مرحلة دان وكله إنه سنكجد بكرن لبعثة إلا على جهله مامل هفن أو كسبدا كلسوني ذاتك وعن ربعنا إذا شابه إن أنا هاي مسؤول سود ديار جروبي حلكاس هذاك أذود أكتهين إنه قاضه islaama kaasna rajada ka qaba inuu helo kalsoonidiina iyo codkiina kuna shaqay doona in uu mideeyo shacabka Soomaaliyeed inuu ku hoggaamiyo dalkan horumar iyo hanaan hufan oo keena shacabka Soomaaliyeed in la soo celiyo sumcadiisa iyo karaamadiisa ayadoo laga saarayo meesha waxa maamulka ragaadiyay oo ah in mar walba ay ku qotamaan ama qabeen أما كوحسي قارة يسوق أما مصالح شخصية هو لو بلان قادة دادك وأما ذا قارين إن أمتو دان وحان رواهينا نديشة إنان ديار وهاي
inaan guto waajibkayga sida ugu wanaagsan anoo ilaalinaya sharciga aadna ogtiin madaxweynaha xilka ugu weyn oo qabtay inuu yahay ilaalinta sharciga iyo inuu xaqiijiyo sareynta sharciga iyo kala dambeynta waan rabaa inaan idiin sheego inaan ahay qof u soo diyaar garoobay afarta sano lasoo dhaafay inuu khaladaadkii ka dhacay dib u saxo haddii fursad ay siisiin mar kale in hoggaanka dalka mar kale aan qabto waxaan idiin ballan qaadaa in la soo celiyo hantidii dalka ee la boobay inaan soo celiyo maxaa yeele waxaan aaminsanahay inay tahay waajib qaran inta raadkeeda oo muuqdana ay tahay in laga daba tago waxaan aaminsanaha maanta inay tahay maalintii aan saxi lahayn khaladaadkeenna nidaamka aan qaadanno ee dimuqraadiga ah wuxuu leeyahay mabaadi' guud oo ilaalisa waxaan diyaar u ahaa marka wixii aan ka hor imaanaynin shareecada islaamka wixii aan ka hor imaanaynin dhaqanka suuban ee dadka soomaaliyeed in si dhaba loo fuliyo sababta aanu leeyahayna waxay tahay suurtagal ma aha nidaamka inaad qaybna ka qaadato qaybna aad ka diiddo marka waxaan aaminsanahay horumarka dunida reer galbeedku ay gaareen waxaa asaas u ah nidaamka dimuqraadiga ah marka waxaa lagama maarmaana haddiiba la qaato nidaamkaas in loo fuliyo sida ugu wanaagsan sida ugu hufan sida gaarsiin karta shacabkan horumar baaxad leh waxaan soo sheegnay caqabaadka maanta ugu weyn ee jira waa amniga waa dhaqaale xumada waa musuqmaasuqa waa waxbarasho la'aanta waa caafimaad darrada waxyaabahaasoo idilna waxay diyaari doontaa xukuumaddaydu barnaamij ku aadan oo wada socda oo dhammaantiisa u shaqaynaya in marka hore amni la helo waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo hadalkayga himiladaydu waa in dalkan 2021 doorasho xor ay ka dhacdo qof iyo codkiisa taasna waxay ku imaan kartaa in la helo amni in la dhammaystiro maamulada in la dhammaystiro dastuurkii in kaabayaashii dhaqaalaha sida jiradkii maxaan ku yidhaahdaa korontadii biyihii mataqaanaa la helo oo la diyaariyo sidaasoo kale waxaa lagama maarmaana doorashada intaan la gaarin in la soo gunaanado wadahadalladii walaalaheena reer somalilan oo socday si doorashada markay imaanayso doorasho mida loo wada galo waxaan diyaar u ahaa marka wadahadalladii istaagay oo aad ogtihiin inaan dowladdayda ay soo bilaawday inaan dib u bilaawno islamarkaasna waqti xadidan oo cayiman ku soo gebagabayno ugu dambayntii ma ihi qof cusub aa baranaysiin waxaan ahay qof dalkan hore usoo hogaamiyey xilli adag isagoo intaan ka khibrad yar marka waxaan idinka codsanayaa codkiina inaad isiisiin waxaan aaminsanaa inaan ahay qof aad ku aamini kartiin codkiina iyo dalkan hogaankiisa waa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu